وايا بسم الله الرحمن الرحيم waxaan rabaa inaan maanta oo bishu tahay 30kii bishii December 2017 inaan ku wargeliyo warbaahinta maanta markay ahayd 1:20 daqiiqo gurigayga anigoo ah senator Cabdi Xasan Cawaale qaybdiid oo ah gudoomiyaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka labada guddiga maaragtay dastuurka labada aqal ee baarlamaanka labada maaragtay labada baarlamaan gurigayga oo aan deganahay ayaa waxaa soo maanta weeraray ciidan ka socda ciidan dawladeed albaabka hore ayay baabuurka ku soo jabsheen ganjeelka kadibna waardiyihii bay qoryo ku qabteen qoryihiina ka qaateen aniguna shaqaan ku maqnaa golaha aqalka saraan jiray waxaa loo soo galay waxaa loo soo galay gudaha ayaa loo soo galay markii loo soo galayna waxaa gurigii baa loo galay gudaha waa la baaray waa la jebiyey dhammaan albaabada meel walbana way galeen armaajooyinkiina way soo daadiyeen wixii ku jiray qolalkii guriga dibadda bannaanka qolalkii dibadda ku yiri iyo qolalkii gudaha dadkii ku jiray oo dhanna way hansaab gareeyeen taleefanadii bay xaaskaygii iyo gabadhaydii ka aruursadeen xaaskii oo masqusha ku jirtana masqusha ay ku jebiyeen oo ugu galeen ciidankaasi baaris kadib hadda intaasi markay dhacday anigoo maaragtay ma garan karo sababta arrimahaasi aniga ay ku dhaceen anigu ma garan karayo ilaa hadda cidda waxaan samaysanaa informationkii ugu horreeyey xaaskayga markay soo wacda kadib waxa ay soo wacay ninka taliyaha nabad sugidda ka ah gobolka Banaadir oo la yidhaahdo Saadiq wuxuu ii sheegay ciidankaasi waxay ahaayeen ciidan laga soo diray ciidanka imaaraadka ayay ahaayeen ayuu yiri laakiin waxaan anigu caddaynayaa sida ninkaasi ii sheegay ciidankaas ciidan dawladeed buu ahaa wixii intaa ka duwanna haddee baarista ayaa lagu ogaan doonaa ma raba intaas inaan dhaafo waxaan rabaa ka codsanayaa meediyadu inay guriga gudaha galaan soo arkaan waxyeelada wixii laga qaatay oo qalaba dib baan ka ogaan doonaa laakiin bal horta wixii la gaarsiiyey inaad soo aragtaan baan idinka codsanayaa aad iyo aad aa u mahadsantihiin senator Cabdi Qaybdiid maxaa isleedahay gurigaaga waa lagu maagay oo ciidankaas u yimaadeen aniga gurigayga nin senator baan ahay xildhibaan baan ahay xasaanad leh wax sharciyad cid u banaynaysa in lagu bala anigu ma jirto hadda ciddii gashay waa la ogaan doonaa iyo sababtay u gashay waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ma jirtaa hadda wax khasaare ah oo inta hadda aad ka baxsan oo hanti ama guriga la gaarsiiyey waxa weeye wixii la gaarsiiyey iyo wixii la qaatay iyo siday intaas wixii dhibaato dadkii lagu dhiftay baabuurka oo dhulka hadda qaar dhaawac yahay waxaasoo dhan iyo xaaskii oo xanuunsanayd oo masqusha loogu jabshay waxaasi adinkaa la rabaa inaad baarataan aniga laakiin intaa ma dhaafinayo waana mahadsantihiin